بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن داود الكسر دوادا ورك التلفزيون كعالم جيستار تي في أو هذا هرو قليدين كي مادا استوديو التلفزيون ككل يهي مقالة هر جيسا وركنا واحد لسه عطينا يعني قام محمد حسين شامع قضبة ورك وقد ورك رهن يتكو داون دونتان نوحة كم دا madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xariga ka jiray qayb cusub oo loogu talagalay gargaarka degdegga ah isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajana wuxuu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ururka midowga Afrika xubna ka socda oo ku sugan magaaladaasi Muqdisho. culimada waaweyn ee gobolka Togdheerna waxa ay baarlamaanka Soomaaliland uga digeen in ay ansixiyaan heerka baananka ee bixiya lacagta loo yaqaan ribada. barasaabka gobolka Burcona waxa uu ka waramay xaaladda guud ee gobolkaasi. dowdiyaal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.